mid ka mid ah beelaha dega gobolka Karkar ayaa ku dhawaaqay xubinta ay u wakiisheen inay u matasho baarlamaanka cusub ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Qardho ka soo dirtay wariyahaana Xabiibuladan Cabdi Ibraahim. mid ka mid ah beel degta gobolka Karkar oo shirkan ku yeeshay magaalada Qardho waxay ku shaaciyeen xubinta ku matalaysa baarlamaanka Puntland ciidda ay u soo xusheen shirkan oo ay ku sugnaayeen odayaasha beesha kulanka isugu timi ayaa sheegay in xubintaasi ay u soo xuleen maxamed mahad qaali sida shirka lagu sheegay waxaan halkan ku shaacinaynaa xubintii beelaha bahgareen uga qayb geli lahayd xubnaha baarlamaanka 2019 ilaa 2024 xubintaas oo odayaasha ay isku raaceen iyo dhammaan beesha bahgareen ay isku raacday beelweynta bahgareen markii xubnaha dad badan oo doonaya la isu keenay uu ku guuleystay ninkan doktorka oo la yiraahdo maxamed mahad khaalid muuse waxa isugu yimid shir beelweynta beelaha bahgareen ee cismaan maxamuud bashir isugu yimid ujeedada shirkaasina waxay ahayd in ay beesha soo xusho xildhibaankii 2019 ilaa 2023 uga mid noqon lahaa baarlamaanka Puntland sababta keentayna in ay beeshu xildhibaanka soo xusho markii beeshu ay aragtay inaanay jirin haddeer qaab la raaco oo qaab qaybsi la raaco oo beesha cismaan maxamuud aanay haddeer jirin markii ay aragtay in qaabkii wax lagu qaybsan jiray oo wax badan iska bedeleen sideedaba aanu jirin haddeer hanaan la raaco ayay beeshu qaabab hore oo wax lagu qaybsan jiray dib u soo gocatay qaabkaas baanu insha allahu tacaala baanu kusoo xulay annagoo u gudbinayna dhammaan meelaha ay khusayso sibada boqorka iyo inta ay khusayso iyo meelaha kale u gudbin doona hadii ilaahay raalli ka noqdo sidaa daraaddeed si wada jir ah oo aan khilaaf lahayn beeshu waxay u soo xushay oo xubinta 2019 ilaa 2023 hadii ilaahay raalli ka noqdo u dooratay oo u soo xushay maxamed mahad khaalid muuse oo ah nin aqoonyahan oo lasoo xulay oo dad badan oo doorasho weliba kusoo helay oo rag badanna maaragtay la tartamaya hase ahaatee aakhirkii isaga ilaahay u gartay iyo tolkuba wax garadka cismaan maxamuud oo boqorka u sarreeyo odayaasha dhaqanka cismaan maxamuud boqorku uu madax u yahay nabadoonnada wax garadka dhammaantood waxaan gaarsiinaynaa oo u gudbinaynaa xubintii bahgareen uga qaybgeli lahayd baarlamaanka inay tahay maxamed khaalid muuse sidaas daraaddeed ayaa shirkaas xaafadeed loo qabtay waxaan u sheegaynaa inta ay khusayso boqorka u weyn yahay isimada Puntland oo dhammaystiran waxaan u sheegaynaa beelaha bahgareen inay soo doorteen u matalayo maxamed mahad khaalid muuse waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maxamed mahad khaalid oo runtii ah xildhibaan dhalinyaro ah aqoon leh karti leh reerku uu waxa weeye lala tartamay oo si tartankii bacda tartan ku guuleystay isagu caqabiyadii qaaday waxaan leenahay xildhibaan ilaahay hawsha ha kula garab galo maxamed mahad khaalid oo xubintan loo soo xulay ugu dambeyn shirka ka hadlay waxa uu codsaday in la shaqeeyo aad iyo aad uga mahad celinayaa beeshu inay aaminsay igu kalsoonaatay ii soona xushay inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland 2019 runtii aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa inay fursadda i siiyeen si aan ugu adeego bulshadayda aan matalo gobolka iyo Puntlandba runtii aad baa ugu faraxsanahay waana insha allahu waxaan rajaynayaa inaan ka soo baxo kana qayb qaato waajibaadka ii yaala Xabiibuladan Cabdi warbaahinta SBC magaalada Qardho